السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكان أوربان تسيتي واحد كسر لباتن حراسك ورقة سومالي ذا واحد السعوديين دون هذا ربي لكن قضاني وزيري عثمان عبد زكي سومالي يسهر عبد حسين سهر ودني قد بدأ كم غلدون تان برنامج كوا حاكم ذا كلهم قل حي الجارحة سومالي يبيش عالم كأو قدع المفشو ورقة لدوجن ألاجة هلايا دجالك سعد قايبو كم تباب الكهيران beela harar shabeelo oo baaqnaa dad u diray beel dirir ku dhax martay qayba kamid ah gobolkan shabeelo hadda duqa digmada juhur ayaa ka digay cudurro ka dhalan kara wasaqda iyo biyaha yaala magaalada hakad ku yimid isku socodka magaalooyinka kharna iyo boosaaso gaadiilada busmarepo abasho ugu gudbiyay maamulka magaaladaasi iyo wasiirka waxbarashada galmudug oo baaq u diray masuuliyiinta maamulkaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijka xoreysiga wararka kulan u dhaxay wasaaraha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa wuxuu ku dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho kulanka ayaa waxa loo hadlayay xaaladda siyaasadda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka warbixintaasi Cumar Yuusuf ayaa ka warmaya Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka kulamadaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu hoggaamin lahaa doorasho cadaalad ah oo ay ka qayb galaan saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa muranka doorashada ee ay ka qabaan musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare roble ayaa kulanka waxyaabaha kale ay diirada ku saareen waxaa ka mid ahaa sidii dalka uu u noqon lahaa dal aada doorasho lagu kalsoon yahay isla markaana saamilayda siyaasadeed ee dalka ee xilligan dhibaatooyinka faraha badan ku haya dowladnimada Soomaaliya ay uga qayb gali lahaayeen inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya waxaana beesha caalamka ra'iisul wasaare roble ay ku bogaadiyeen hoosha xilkisnimada leh ee loo dhiibay taasi oo u baahan in si hufan loo guto cumar guxurbaynta city jawhar maatanid guu darwalada gaadiidleeda ee degmada jawhar ayaa boosteejo cusub ka sameystay meel aan ahayn meeshii hore sida warbixintani inoogu soo koobidan wariyeena shaasha waa mid ka mid ah gaadiidka hoomeyda loo yaqaano dadka qaarna ay dhahaan caasi oo isaga goosha jawhar muqdisho iyo deegaano kale oo dhowr ah kaas oo ku xaniban dhiiqa fadhiisa dhabe muhiim u ah jawhar taas oo ku taal bartamaha magaalada fatahada wabiga shabeelle uu ka geystay deegaanada baare iyo moyko waxa ay sababeen in gaadiidka ay u suurageli weyso in hawshoodii ay sii wataan waxaana kuwa qaar ay sameeyeen inay ka guuraan boosteejooyinkoodii kana wareegaan dhabihii ay mari jireen hadda kuwaasi qaybtood geelow jaaw ayay ka samayseen boosteejo cusub oo laga rari doono gaadiidka wareega dheer soo mara si ay xamar u aadaan boosteejada oo xamar ah waxaa loo rarayaa geelow jaaw mootooyinkii iyo gaariyaalka waatanaysan uu gudoomay shaarac lagu sheegay waa kana waa shaarac xayaatul galab ee shaaracan marka laami malaha wadada maamul maanta oo noo sameeynaaya aanba ma aragtaa ganacsato is aruursato oo waa sameeynaa wadada dhoweysana uma jeedno marka shaarac yaasan u yaala bii markay soo baxaan maxaad ka filnay marka maadaama uu roobkii uu saan yeelay shaaracii laamiga dhamo lagu socon lahaa istaraatiijid ah oo isku xiray badda cas ilaa ay tiid isku xiraysaan noqday marka boosaajada meeshan la soo raray dadkaasi dad wax arkay maane meeshooda wax u dhaamamale meeshooda ha joogaan meeshan annaga caqabad nagu haystaa annaga ma aragta intay ka raasateen dhooynaba bajaajada meelan ku wadna male bil walbana waxaa nagala qaadaa $6 oo meelay saaranta ay jirin marka haddii laba bilood maamulka uu jaanis na siiyo oo wuxuu naga qaadi lahay aan iska aruurino shaarac aan waa samayn karnaa marka ayagana waa wax waa qaadanayaan wasallallahu wabaarakayna noqonaysa maala joor meel la barbaraha biyo afartan qabsaday gudeedana u jeedin basay talla xaaladan baraynay meel afarina dukaanbaga aan joogno igaraasi aan joogno say u talla u jeedin marka magaaladan maamulka shaqeeyaan leh maamulka qabtaan loo haya bal toojin sayal
وده فيري ما تمرك تجار مرك باور مرك إنك استوي صوب حيان عبشوين كإيمان يدتك أول حرير فتهادن إيه وحيابها كقطمة هذانا وحو مامل كدق ماذا ودا دذال الله حريرة وحق قبشدة أمورها نسبير صدي إن ومضاها كرد دوان سيدا محام كرايا تود دولة دلحة كانينا وعثمان محمد مختار باري قدوميها دق ماذا جوهر وحاو شيغيا إن حالة جرتاي أودو ذا كبحسنتاي هي أذيه قرقار كناي كقابيين وحق قبشدة هذا مكفلنا استيت مكفلنا قبل مكفلنا دقمو ويكويناتي وحواه عالمي أي نقطي إن مقالة ذا جوهر لابد إن عييك سوحرنتي إن ولو أيتم مويكا أي نور الدو ذهي عدنا يوددوينكي وأذيق برشدة هاي أي فريستين بيها لنا عنكري حد ساعد عن كل هذا وحنك إمت إن ما لها أي بيها أي كسوق لها أي مقالة ذا kanaalkii weyna Cali Shoobare ay hadda ka soo gudbooyaan waxay u soo gudbooyaan magaalada oo hadda dadaal aan ku haynaa in magaalada ka cilino waxay gaari doontaa in magaalada laga cilin waayo haduu wabiga sidaan ku soo daro in badama ay jirto in xiligi guga in bilow yahay bilow way oo wabiga bi keen way ma aha bi cilis ma taagna waqtiis bi cilinaa ma taagna in waxaa bilow roobka waxa bilow webiga biikend kiisa sida daraadeeda waxaan ka diga in la ku fiirsado sida haddana lagu fiirsaday in aan ka hortagno lagu fiirsaday in lagu fiirsadaan ka diga maxay yeelee waxaan la'nahay in waxna garab istaago haday ahaan lahayn hay'adaha caalamiga haday ahaan lahayn dawladdii dhexe waxaan codsaneyna in lagu mashquulo dhibaatada na haysto darteeda lagu mashquulo duuliyada runaanti sida ogsoon tahay إن وكدجي بالكهر لو بالكهر عن كدجي مدة أفر جير أيانجي إن ما عمل كو جوالك استيتك أيانجي إن لو ذا ملبو رون أنتي واتل ما من دا ميديا كويسين حالة الجوهر يدق أنا ذا كتير سن ما أنت وافرك بح دتك فتهاد أيا قاضي وحي معين بديان جرمد جابيه فتهادنا وحي مذيهين إن لغو سمايا بيا حرانو وحانا آدو كلاوين حجم غفة هادا سامين تأي جيستين إيا أود مامولكا عبد الشكور شاشا ورباهين تسيتي جوهر آداد ماسن تاشاشا وزيرك وزارة دا وحبرشادا دولد قبلاتك حقل مذوك أيا باق أتري مسؤولين تمامولكا سي وربيحين تاسا شمس عبد الجيدي هاينو سوكورتو وزيرك هذا دولت قبلتك كالمذك محمد حاشي دوري أي أشياء إنتي باتوين كالدوان أي كجران وطوين كواوين عاصمتك المذك إدو سمريب وزير محمد حاشي دوري أي فرين أدري دمان مسؤولين تكالدوان أي مامولك كالمذك أي سوكو جرا وزير روحي لبانو يقيبها كالدوان أي مضحضة إن أي كقيب غاتان سيدي لو حالين لها دباتوين كتاقن مغالا دو سمريب أي كدش روببكا لنا عكلا وزيرك أيا لنجي رضا لسيسا ودادا حافظة دايح كوطا لدوسا مريب كو ديري قليي شاقادا أي بلشادا او هايان وحانا او بلانقادا إن او بيحينا يسد دنلور او عاريكا واا كواسي او وحلوغا قابانا يو جيدتك حافظة دحمرا او عقبادا بادان أي كهيسو دادك ديغانكا انتي آد ان لوغو سلاحساناي وانك روحي وانك ميدا هاي دادك ان حافظة دقن او دادان استعمالا een runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka baraarujiyo oo dhalinyarada iyo dadka deegaanka iyo ganacsatada iyo masuuliyiinta xilibanada wasiirada iyo qofka Soomaaliluhu oo ka qayb qaato oo jeebkiisa furo waa runtii wadooyinku waxay ka mid yihiin sadaqooyinka oo jaariyada ah oo markasta la isticmaalo xitaa qofka hadii uu dhinto ay sadaqadu u soconayso waxaan rabaa inaan halkan aan ka balan qaado 30 lawr oo ciid ah oo aan hadii ilaahay ilaahdo aan ku biirnaayo halkan maamulka iyo degmada iyo dhamaan dhalinyarada waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in la wada shaqeeyo la is garab istaago
هوشانو إن نقطه هول خيري أه أو سمفلا أه أو قف كستا أو نجمده أو إله درت سمينا هذا وما سنتي شمس عبدي كذي وربعين تسيتي مقتشو ما هتسنت شمس قاعدين لا لك هول قش مقالة دلوس مرابع عازم هذا ما ملك قبل مذوق أي عبشو أوجد بيا ما ملك قبل كاسي سيدا وربعين تاني إنه قف فاهي دانا وريه هنستكريه أو قرب كي قتاعن أنت ما ملك قصيدة كودي ما ملك أنا دوا وقال بدله سانج الله إنه البدله الروا ووديعش جديد كمجال هذا دوس مرعب عاصمة دولة جبريت كهجل مدق أو حلا يعني عبشك أهمام ملك مجال هذا أو أي شيء جن إنه كجاب يي وح كخبش هذا ودوين كدوات هذا أي كم وقتا قار كم ده ووديعش جديد ك بتاج كه أي شيء جن عشورها وما ملك كخاذ قاسي أو أي شيء جن إنه سنوجين وح لقو خبتا وحنا إيد البدن إن وح لقى خبتا دوات هذا أي كقبان ودوين ك مشدو هل عقف هل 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 قارعان هل إسكير روجن مال أي ولي كروجن مجرتو ما ملكه قصيدة كودي ما ملكه نادا وقال بدله سانج الله إنه البدله الروا وأنا لقى هذا ما ملكه نلقى وح متكسر ما هذه ما ملك بتشري خوف كسر كي موضوعان إلا إلا هالكاس وقانت راح تاني يسوق ده ليش عيتها يعني مشدو ده وح هذا يمتقل قال بدي يعني والله نحتم أنا دي متكسر ما يحتم ربي يكون السنة هيان أدنى وحي أنت هسه يكون درسدين إني ودوين كي شرطان تذكر عمشور كقادان إيوة يكروا يحدو حقوق بسدان وحكا قادة يا إشاق بقمدة المامل قد بقمدة إيوة حالة متكا يو إستيشن كا يستوك العمل ودوين كي شران هيا هذا أورو قلس حلقان وعالس عبدالنور إيوة قدومي ننكر يا حمس إيدي وهو ريان عبدالقاف عاش فارح أيا وحقبت كان قبنا يا حافظنا ويكوكو عن سينا يسار إن مقالة دي بلوغ سعليو هدي بلعلن ودوين كاهان لهات هدي اهان لهات بلعلن مقالة هدي اهان لهات نظافة ديانك intaba hadda waxa laga yaabaa intaas oo kiis oo cudurra inay ka dilaceen ee wasaqda iyo qashinka dhaxyaala magaalada ee mas'uuliyadan maamulka dadka sheeganayo ee degmada jooga ayaa iskale mas'uuliyadeeda kulli magaaladu maamul bay leedahay iyo caasimada maamulka degmada shaqadaas iskale wax ay qabanayaan ma aragno ilaa xilligan wax ay noo qabteen male wax la dhisay male wadooyinkii waa kan aha wax shaqeynaya male biya yaala stationki xitaa meel la maro malahan dhinac kasta biya baan laga gooyay meeshaan maamulka degmada wax ay ka qabanayaan male kuwa waxay iska jirteen bangiga jidka la mari jiro traffic-adii meel furan male wadanka dhan xaafadada ay xireen yihiin waa dheeqo meel aan ka marnaa weyn maadaama aan deegaanka nahay bulshada dhulsmareeb degmada waxa uu sheegay caasimada galmudug in ay is xil qaabaan joodkooda waxa ay ka bistaan dadkii la maayay jid hela ka bistana dadka hortaagan waxay ku leeyihiin mashruuc ay soo qaateen wax dad mashruuc soo qaatay midna ma jiro xiliyada ay daan roobka magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulada dalka ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin ka soo wajaha dhinaca wadooyinka ah سكري عثمان عبدي زكي سومالي وربعين كسيتي جوهر دوخ ديك مدى جوهر ايا اقو باقي شعبك اني كشقيا نظافة ديك مدى جوهر وربعين تاسي سهر ايا اينا سوكو بيسو ما توان صب بغضر هادي يا ستي وحن لي هاي شوشة اي ودان الهي اكو قوليو وادوخ ديك مدى جوهر سالح مودي او لهاد لاي دادك كونول ديك مدى جوهر او هاليس اقو جرا ان او كدح دلاعو عدرد هاليس تا اي كدشا roobka iyo wasaqda marka ay isbiirsadaan waxa uu nareer jawhar faray ilaalinta nadaafada iyo umidoobida badqabka magaalada oo xilliga ku hareereysan yihiin daadad ka dhashay fatahada wabiga shabeelle dusheedana uu dul hoganayo roobka guwa oo xilligan xoogiisa wata sida aan ognahay nadaafadu waa shay muhiim ah u baahan rugni kamid ah rugnida dadka bini'aadamka ah ay maartay ku dadaala inay ku dadaalaan ay tahay marka nadaafada hadii aan wax laga qabanin waxa soo kordhaya cudurradii roobkii guga ayaa ino bilowday sidaad ogtihiin marka waxa loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafada meel waliba uu qofka uu joogo ha ahaado xagga jirka ha ahaado guriyihi sidaad ognahay nadaafada degmadeena Tanjowhar aad iyo aad ayaa ay u dhib qabaan ummada maadaama xafaayadihii iyo waxyaabihii qashinka ahaa dadku aysan meel dheer iska geynayn waxaan leeyahay walaalow adiga waxaa muhiim ku ah in nadaafadaada aad ku dadaasho sababtoo ah haddii aad nadaafada aad wax ka qabanin waxaa faafaya cudurradii cudurkan haddii uu faafo jirooyinka badan ay bataan waxaa imaanayo dhibaato fara badan marka waxaa loo baahan yahay inaad ka hortag aad sameyso si aysan kugu imaan cudurkii caruurtaada aysan ugu imaanin dadkii ay ugu imaanin wadadii la marayayna
إذن وحي أبهانتها إن لا إلاليو ما دام قف كسا وسك سرتي برا وسري وحال ربهاي إن بريه لقفش فوقيو عرادة تورك لقد قينا وإن لقى قادة وضد إبيه أي مران سببتو روبكي iya di wabigi hadii isku kaashado waxa imaanay dhibaato fara badan marka wabigiinu waad arkaysaan inuu dildilaacayo meel walba biyo ay ka socdaan isgudbi biyaha ka gudbaano biyaha aad isku xireyso ee maarta gurigaaga ku xiran walaalow ka dhaaf carada aad ku shubtay waxa carada biyaha agtaada ku xirey ee biyaha isan ka gudbaynin waa caradii aad ku shubtay ama diriskaaga uu ku shubay waa in cara shubkaas iyo meesha biyaha carada lagu daadiyay laga fogeeyaa wadooyinka la furaa biraha laga qaada iyadoo la ilaalinayo nadaafada taasina waxay keenaysaa in cudurki ka fogaato dhinaca kale Saalax Muude duqo magaalada Jawhar ayaa shacabka deegaanka faray isku duubnin iyo wax wada qabsi si loogu hortago halista fatahaadda wabiga Shabeelle oo halis badan ku hayo Jawhar iyo deegaanada ku teedsan aan tashanno aan wax qabsanno ciidinooma maqna ciidinooma qadna aan dadaalno waad arkaysaan dhibaatada jirta magaalada tan Jawhar iyo roobkii oo bilowday iyo biyihii wabiga oo iska soo bilowday asigoo aan buux dhaaf gaarin ayuu haddana buqoto iyo wuxuu sameeyay dildilaac taasi ayaa biyihii waxay keentay inay furmaan ay meel waliba ay maartay iska diriqsadaan awooda biyaha lama ilaalin karo hadii aan tashi iyo wada jir aan ku wada shaqeynin ee qof waliba hadii uu gurigiisa iska fadhiyo wallahi qof walba gurigiisa ayay biyaha u imaanayaan walaalayaalow aan kacno aan dadaalno biyaha aan ka hortagno dadaal badan aan sameyno danteena ku jirto yaan cidna aan sugin aan wada istaagno aan webiga ka shaqeyno aan nadaafadda aan ka shaqeyno dadaal farbad aan sameyno walaalayaalow kaca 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 digniintan la xiriirta ilaalinta deegaanka ayaa soo baxaysa xilli qaybo ka mid ah degmada Jawhar iyo deegaanada ku teedsan ay is dhexyaalaan wasaq dhiiqo iyo biyaha roobka guga baaqyo kala duwan ayaa ka imaanaya maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolkaasi kaasi oo ku aadan in la joojiyo dagaalka warbixintaasi sidoo noogu faahfaahidana wariyeena guud warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saaka waabirigii ka qarxay tuulada lagu magacaabo Beledanuur oo hoos tagta degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararka ayaa sheegaya in dagaalka ugu yaraan 7 ruux ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo labada dhinac ah iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaarooyin kale oo dhimasho ah oo ilaa iyo hadda aan la soo sheegin maamulka gobolka Hiiraan saraakiisha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku baxay dagaalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyt Cusmaan ayaa sheegay in xabadda la joojiyay ayna soo dhoweynayaan ka maamul ahaan waxaana uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan inaysan dib u soo laaban dagaalo noocan ah anigu waan garanayaa marka hadhaa jiro waxaan idin leeyahay halkan maanta ilaahay horta iimaanka iskuweyn gasho ilaahayna shidada ha inaga xadido ase xadidi kareen halkan waxaanu nimid kuna go'aaminay sida ay caddeeyeen odayaasha iga horreysaba labada jifo labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xugubtu kala gaartay in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimadii labada dhinac odayaashan ku heshiinay inkasta oo baaqaasi diray maamulka gobolka Hiiraan kama aysan soo wareegan saacado waxaa dib u bilowday dagaalka labada maleeshiyeed ee halkaasi ku dagaalamaya u dhaxeeyay waxaana la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa baaqi soo saaray dagaalka waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo dagaaladaasi labadaasi beelood ee walaalaha u dhaxeeya waxaana ay tilmaameen in xilligan uusan xal ahayn dagaal lagana baaqsado maadaama lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan ciidanka halkala joojiyo kaasaasta ha la joojiyo shuruud la'aan ha la joojiyo labadaas beel oo kale ah beesha Jijeele iyo beesha Makano annagana halkan waxaan isku kulmi waxay tahay waxaan na dhibtay dagaalka iyo xabadda iyo xilliga lagu jiro bisha cibaada ay tahay waqtigeedana aan la joogin wax wada hadal lagu dhameysan karo oo walaaltinimo ku fiican inay ay gacan ka hadal ay u bedeleen annaga taas waana dhibtay labada beeloodba waa aragnay waan u tagnay waxaan ka bilaabanay odayaasha beesha Makano waxaan ku ballanay inay xabadda ay joojiyaano oo walaalahayn waa labadayna gacmood waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay joojiyaan xabadda shuruud la'aan inay joojiyaan waa bil ramalaan oo barakeysan
waxaan ku jiraa 10 ugu dambeey oo barakeysnay. Waxaan u codsanaynaa walaalahayn reer Makane iyo reer Jijaale inay joojiyaan walaalahayaga. Waxaan ka codsanaynaa inayna dhiig daadinin xilliga lagu jiro iyagoo ku xisaabtamayo. Waa nin kasta ayaa soo dagaalamay, nin walbana meeshiisa cid dacwada meel dowladda looga baryayo ma jirto. Nin kasta uu soo daalay waana soo aragnay, wax nagu cusub ma aha. Walaalaha waxaan u sheegaynaa inay xabadda joojiyaan, ay ummadda masaakiinta loo tiro bisha Rabadaana in la fiiriyo xillin kastoo lagu jiro aakhirkii Rabadaanka lagu jiro xilligii ciyaadada oo Ilaahay uu inaan ku cibaadaysan ay tahay. Xabadda ha la joojiyo, waa codsi waaye. Waxaan baryaynaa walaalahaas xabadda isku haysto inay qoryaha kala joojiyaan, ay kala qaataan. Dagaalkii saaka ka dhacay tuulada lagu magacaabo Beledernoor ayaa daba socda muran dhuleedyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa, kuwaasi oo ku yaalla deegaanka isla markaana isku haystaan labadan maleeshiyeed. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Aadaad u mahadsantahay Guux. Roob ka da'ay gobollada Bari iyo Karkaar ayaa hakiyay isku socodka magaalooyinka Qarno iyo Boosaaso. Warbixintaasi Abuukor ayaa inoo soo koobo. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaanna gobollada Bari iyo Karkaar labadii maalmood ee la soo dhaafay, ayaa hakiyay isku socodka gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Boosaaso iyo Khardo kadib markii ay waxyeelo soo gaartay buundooyin ku yaala deegaanka Khayaatsame. Wasiir Goobaha Guud ee dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse, wasiirka tamarta macdanta iyo biyaha Axmed Taaraan, wasiir ku xigeenka maaliyadda Cumar Fiqi, iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Karkaar Cabdicaziis Yuusuf, taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo ku tagay buundooyinka ay roobabka wax gaarsiiyeen. Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaanshaale Sare Farxaan Nuur Maxamed, guddoomiye ku xigeenka gobolka Karkaar Cabdicaziis Yuusuf Caamir, iyo wasiir Goobaha Guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa dankooda fariin u diray gaadiidyada waddadaasi isticmaalay, iyaga oo faray in si tartiib ah loo maro waddooyinka xilliga roobka uu da'o. La rabana tartiib in loo socdo oo aan xoog loo marin, oo gaari kasta speed yar ku socdo. Ciidamadii heegan u ah oo kontrool labada kontroolba u jooga, iyo meesha hadda hawshu ka socoto intaba, oo hadduu alaydmo traffic ku samaynaya. Marka waxaan rabnaa in loo dhigan nugloonaado insha allah ciidanka, oo si fiican loola shaqeeyo insha allah. Ana waxa usoo jeednaa waa bulshada qaan bay leedahay. Xalay waxaa jabay buundadii, alxamdulilah, buundooyinka sisaarta loo yaqaan tiishishe. Isla xalaba gurmadku markuu saa u jabtay, dowladdu waa la taagnayd, maamulka gobolka iyo degmada. Saakana waxaa noo yimid dowladda wasiiradeeda iyo wasiirkii howlaha guud. Shaqadii saaka iyo shantii aroriyo bilaabatay ayaa weli socota. Runtii roobabka da'aya oo roobab aad mahiigaan u ah oo wadada meelo badan xiray, sida wadada Ceeldaahir, Toga Durdur, iyo halkan aanu joogna, dhammaantoodba ay wadooyinku xirnaadeen. Intaasoo dhan ba ilaa saaka waa laga shaqaynayay. Ilaa caaway waxaan rajaynaynaa habeennimo in la shaqeeyo. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Mahadsanid Abuukar. Beelaha reer Shabeelle ayaa baaq nabadeed u jeediyay beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo Mandheere iyo Daymasame, sida warbixintan inoogu soo gudbiyay wariyaha Shaasha. waxay se soo taraya baaqyada ay dirayaan beelaha jararweyne, kaas oo ku aadan in la joojiyo dagaal beeleed 48 saac ee tagtay ka soconayay deegaanada Mandheere iyo Daymasamo oo labadaba hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada dhexe. Beelaha reer Shabeelle waxay ka mid yihiin beelaha jareerta waxay ugu baaqeen in la dejiyo xaaladda, isla markaasina la kala qaado ciidanka ee ku dagaalamaya ee deegaanada Mandheere iyo Daymasame. dagaal ma fiicno, waa bil cibaado, waa Ramadaan. Insha allahu idinka iyo anagoo isu soo gurmanaa wadahadal ku dhammayn doono. Waan idin imaanaynaa sidaan hawada idinku soo marinaan lugna idinku imaan doonaa biidnillaahi alkariim. waxaan idinku baaqaynaa oon idin faraynaa in aad dagaalka joojisiin shuruud la'aan. salaantaas kadib waxaan idin sheegaynaa haddii nahay odayaashii Shabeelle, waxaa naloo sheegay in xabad dhacday, in israg dhintay, dagaal meeshaas ka socdo. waxaan rabnaa xabaddaas in la joojiyo, xabaddaas in la joojiyo. annagu waxaan joognaa xamar, xamar waxaan ugu haysa tuurda la'aan. intaa ka dhacday, intaa kadne, intaa kama subaxii markii soo kacno, haddana harsiima la'aan aad noogu darteen. walaalayaal raalli ahaa, ilaahay ka baqa, waa Ramadaan, warkaayna yeela, waa gubanay,
وهرسن ويني أو نهود العرب نهيس بقول إيه طبعا أفرت سرعان تحس إني نقدوم ولا الحيو وحن نكون باقي أنا وأنا بدون عبد الله جيل الشوري إن تجسّن دجالك دجالك ما عندي ركض صعدوا وأنا اللي ويا أوه يهل جن كي سوق الشيء دلك يدلك يومض في ما عندي رو وأنا اليوم يا تاريخ هان إن قسم واس كي أنا قسم إني ما عندي رز قوتكني مرقاتك إيدن ساكن واس كي مشان خدوم يا حبتك باللودين توجيا دجالك دجالك لا يا جوهر كارهان ما عندي رهلا توجيو سلطان دير محمد نوري أو آه سلطان كجود بلهر الشبل أي قديسة شيء إن أي سن فائدة لهين إن أي دجال لمان دد ولا لا وحنا وجو باقي إن أي كلا قادان أيضا كدجال لمايا. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أربعة وعي شنت بيش سنة لما كن إياه لباتني كوم أجرينا كن أفر بقول أفرتني إلا ما بيش سجلات إلا باتني سدحت هاي هل كان وحنا باقنا بدل أقدرينا ولا لا هنا بقى لها شيء له أو كدر ما ندري إنه واحد جيسا ولا ليارا وحنا لنا هي جوجيا. هذانا بله رشبل آت يأذن أقحنا هاي وما أقولين ما قعي وسودان دير سودان مسودان يريو وحن دمان أو باقينا بله ولا الله إنه نرلاشي إن يصير نبض كجوجيا وهذا هذا الله قالوا وح كسحل كسنة نبض وهذا هذا المقدم بيو هذا وحن بقى أطير أطقم أدرينا ولا الله إنه هيدين أباهنا إذا لا واي إن وحن رجينا آذن رجين دونا إن كم ورك هاي نمغلا إن النقد دون تير أو هذا هذا المقدم بين دونا أو وح هرو دعي نبض أي لغو ذا دلنا أضياش بركو ذا المغلي دونه آد يا آد إنك ما تعلينا باقا إيجاديا بله الرشبة له أي إيمان يا حل ما أنت لغو قول يستي إن لك على قاده مليش هذا لبدا لنا الدجالم يجي وحنا هذا نبضون الدجالن ذي لغو الدجالم يجي وحنا لبدا لنا عبقاتين نبضة إنك استو وذا هذا أما جوجل لودي كدونه بله الدجالم يجي أما بيش الدجالم يسي بار ليسوق إيمان دونه marka ay idlaato bisha barakeysan ee ramadaan oo aan hadda ku jirno oo loo balamay abdu shukur shaasha warbaahinta city jowhar mahasan shaasha xuraansiga wararka soomaalida aad kala socoteen warbaahinta city wanaagaynta barnaamijka caawa waxa si wada jir aad ku soo gudbinaya anigoo ah saar abdu xuseen saar wadani iyo waliba sakiri soomaali dhanka farsamada umar guux kaamiradana waa yusuf abubakar ibraahim intaan ku kulmo doono barnaamijkan kaysiga waa baahdi city wadin le nabadgelyo